waxaana si wadaaga ah wadana madaxweyne inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka barnaamijkii aad ku dhawaaqday isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda soomaaliyeed dal dib ugu dhisaan ayagoo muwaadin kasta uu ku tartanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba qubaa intuu tabarahayo. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynu doonaynaa in madxafka dib u soo celinno. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha juun 2019 in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jabi doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey agabkiisii loo soo dhammaystiray. Ugu horeyn, ganacsada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dibudhiska dalkiisa, fakarkan isxilqaan wuxuu ka bilowday dalkan waa dumnay, gacmaheena ku dumnay, siduu wasiirka sheegay, yaa dhisaaya, yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso. Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaale shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno inta dalkeenu saan burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhaweyna aan u bilownay shaqada tiyaatarka. Haddana hadduu ilaahay yidhaahdo aan ku xujinayno laabeeniga, hadduu eebo yidhaahdo iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaalo iyo iskuullo, hadduu ilaahay yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku dhisanayno. Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaale Soomaaliyeed iyo midid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye, maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan miyuu ku soo jiray oo gacmaheena ku burburin. Macnaheedu maaha wax cusub inaan dhiseenno, wixii burburay yaan dib u dhiseenaa. Macnaheedu waxa weeye waa ka kharash badan tahay, waxa weeye waa ka efoot badan tahay, waa ka juhdi badan tahay, waana ka dulqaad badan tahay.